inaan siino saxaafadana xilligeygii waqtigeedii mas-uuliyadeedii wixii ay aanan ziyaado ahayn kabadis aanan ahayn wixii loo igmaday hawl saxaafaddu inay qabato dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadweynaha af Soomaaliga ku hadlaya oo dhan inay u tabiyaan waxa aan qabanayno socdaalkani macnihiisa su-aalo fara badan oo aan meesha la ekeyna baahi in loo qabo aniga ilama aha, haddana qasab bay nagu tahay siyaasiyiin haddaan nahay inaan ka jawaabno su-aalo wixii ay mugdi kaga jiro dadka ee ku saabsan socdaalkeenna, socdaalka madaxweynaha iyo xaaladda geeska haddii loo baahdo. Waxaan annagu xaggeena Jabuuti aad nahay si qadarin iyo xushmo leh ayaan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha waddankiisii inuu joogana waan isleenahay inuu nala dareemayo, waan hubnaa inuu galgacalna u qabo Jabuuti, annaguna intaa in la-eg inaan u qabno. Waa isagu naguma cusbo oo isagoo madaxweyne oo horena uu nala joogay, waan wada shaqaynay, iminkana waan wada shaqaynaynaa. Madaxweyne soo dhowow, floorka waan kaaga kacay. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.